mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarid ee u cid iyo wadani oo kulanku yahaa xarunta guud ee xisbiga u cid ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii uu kulankaasi soo hidlaaday waxa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani waxaana uu xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ugu baaqay in ay iscasilaan. Waxaan maanta doonaynaa halkan idinku yeedhnay inaannu halkan ka marino qodobo muhiima oo ay ugu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday oo horena halkan labada oday maalintidhooday ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga wax niban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta jooga lixda iyo xubintii wadani aan la dhaarin ama la ansixin toddobadoodaba waxaan ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cad goosta fadhiga ay joogaan. waxaan u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay si kastaa ha ku yimaado waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiijiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi dee waa sheega ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane iyagii dee anigu sharci uma hayoon buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horeeya hadday iscasilayaan inuu diyaar u yahay oo hadday iskood isu casilayaan. waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya oo waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan ma aha. waxaan idinkuna idinku bilaabay anigu shalay baan ahaan jiray 2007-2008 baan iska casilay san adigoo shaqaynayay, xisbiyadu ima diidin, xukuumaddana markaa isuguma anaan dhicin si publiga, laakiinse waxaan uun isku garan waayey markaan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey. kadibna waan xubinimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenka ahaaba waan iska casilay, waxba umaan noqon oo anigana waxaan sharaf iyo karaam ahayn kamaan qaadin. marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama madax loo noqonaya ummaddii oo raalli ah, ummaddii oo diyaar u ah, ummaddii oo ogol inaad kala xukunto, ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynin bay ayay macno leedahay. waxaan leenahay haddii la ydin eeseeyey qalad iyo sax wuxuu doono wax ku yimaado waxba ku tiigaali maayo. haddii laydin eeseeyey saddexdii xisbiba aydin aadeeyeen oo ay ka timi uun ama saddexdii xisbiba yaanu labadii xisbi mucaaradku xisbigii kalena aanu waxba difaacin ee uu diyaar isna u ahaa. waxaan leeyahay saddexdii xisbi aa u shaqayn lahaydeen haddaydan kalsoonidoodii haysan. waxaan mar saddexaad ku celinayaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa oo idin abiil garanaynaa inaad bannaysaan si aynu xal u gaadhno oo qarankeennu hore ugu tallaabsado doorashooyinkiina loo qabto. marka labaad guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay waxa weeye dhexda ahaa ee go-aamada soo saaray waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go-aamaday soo saareen. warbixintii dambena waanu la socotiinay halka wax maraya waxay saxaafadda kala socdaan mooyaane wixii kalena waanu la socotiinay. dadaalladoodii waxaanu leenahay sidii a u wadaan u wada sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan iyagoo keliya maahe dhammaan waxa haldoorka waxa weeye reer Soomaaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan. waxaanu leenahay waxa weeye darafka iyaga haddaanu labada xisbi mucaaradka nahay oo aan afkoodii ku hadlayo waxa weeyaan idinkuna waa u dirantiin waa u darbantiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaasu hore loogu socon lahaa. marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadin iyo tii horey qabteen baan ta kalena leeyahay waxa weeye go-aankii aad rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen waxaa ka qaban kartaan awooddiina. waxaan ku saddexaynayaa madaxweynaha waan leeyahay usoo jeedinayo madaxweyne dalku adiga maanta madaxweynaha
أديك أشوجة لبنان إسكوه اللي ميسيده هجامية قرنوا أمدادنا إن النقطه يسكوه اللي ميسيدنا استراده هبل كأرجوسو أما هيرتانيو قفادو قبطامات عدو قبطوين استرادو كأرجوسو أما إسكيلي مدحويني أديك أهرنتو ميس كعجيت الله أديك اللقاشوجة يا حلكي قرن كوادو كسارين هاي ما لنتي شو كان دبيسي يا إنه حفيز كحسبي هذا كوجوني مي صدق حسبي ويجن جودي هسا ماينان وح فرفرانية وح دقاتين هسا ماي موقنين وح نس مر كله كوجو علينا هذا يهوشي كدول طالع أديك أو مدحوينا هذا لقاش شو جيا أديك أنا لنا هاي وحوي هداد قبون ويدو ده وح وحوي وهن تجنت يدون يدل كياد مدحوينا كهيدون مرك إسقان وح نسوي شيدين هنا إن رولنا هاي قوانك جدو قاده عتري وانا قبلي فولي هذا لقاش شو جيا ومدحوينا وح نقدم بيسينا يا تاجر ياش حسبي قه وأن لا حسبي هذا لابد حسبي وحوي يعود يودني وأن لا هاي وتشجي وحوي تلورنتي يسدي وحوي حق لا ورورين لها اللي سوقي من لها وي سعتها وأنا حفيز كان عود سوقني مي شركة السعودية وحوي وأنا سي وضينا وحلينا تاجر ياشا دقات كنا لهذا وحوي وحي تلاي تسمعنا وكين كتن حفيز هذا يدرغي ذا سو مرين ترتين وحي كلانا نجور سوقا وحوي بيش نسكين يو صبر كين يو دقات كينو حبته وأنو جين بدن أو ترى هذا إن وحوي معارضكو وحوي محو قبون واي أما وحو سوق واي أما رأكسني سؤال ما برش الله سوق ما كلا سمي ما كلا سمييو وحنا الله هنا جه هدية دي أنت وأنا جاي نكدون نكيمون ويدو تدوني شيء تجي لكيسة أنت نكت حدير كرنين أنت نكت حدير كرنينو كور وري كرنينو إني عنفي يا أولاد يا وش حنا نلا تكتو ayaynu isku deynaa inaynu uga dib dhigno wajiga wanaagsan baynu markii hore ku baadi doonayna waxaynu wajiga wanaagsan ku helayno wajiga xun ku baadi doonimayno wax leenaa idinkuna sabir iyo dulqaad yeesha xariirka wasaaradda telefishanka madaxa banaana Star TV Hargeysa.